maanta ay tahay maalin isniina kuna beegan 28 bisha tobnaad 2019 waxa uu shirkaygan jiray daaran yahay ka jawaabista hadal ka soo yeedhay xoghayaha xisbiga UCID ee gobolka Awdal. Jimcihii hore ayay ahayd markii aan si rasmi ah u shaaciyay inaan iska casilay xilkii iyo xubinnimadii xoghayaha garabka dhalinyarada ee xisbiga UCID. isla maalintaasi waxa hadlay xoghayaha xisbiga UCID ee gobolka Awdal isagoo sheegay in warqadda magacaabista ee uu igu soo magacaabay Faysal Cali Waraabe uu igu soo magacaabay ay tahay warqad si qaldan u soo baxday isla markaana aanay aqoonsanayn. waxaan u sheegayaa xoghayaha waxaan leeyahay warqadda reference UCID ha 597 ku taariikhaysan 2019 deedkeeguna yahay 11 bisha afraad 2019 ujeedada xilka magacaabista waxay magacaabay gudoomiyaha xisbiga UCID Engineer Faysal Cali Waraabe wa 11 bishii afraad 2019 waxaan nasiib daraa in xoghayaha gobolku uu u yaqaano warqadaha ka soo baxa xafiiska xisbiga UCID ama xaruntaasi kuwa qayra mas'uula taasina waxay ku tahay nasiib daro. dhanka kale anigu waxaan u aqaanaa siyaasiyiinta ama mas'uuliyiinta xisbiga UCID ee heer gobol kuwa aan korin xagga siyaasadda waayo muddo badan ayay halkan joogaan isla markaana ma koraan hankooguna waxa weeyi heer gobol iyo wax ka hooseeya. waxaan leeyahay marka damaca qayrka yahay dunidhan maaree adna maaha dib u guur oo hankaaga duuduub rag damacoogu sareeyaba maaha war rag damacoogu hooseeyo. dhanka kale waxay siyaasadda u yaqaanaan in loo kala waramo mas'uuliyiinta sarsare ee xisbiga UCID. waxay igaga filan mas'uuliyiinta xisbiga UCID hadalkii uu ka yidhi gudoomiye ku-xigeenkii hore Cabdinaasir Buuni oo ahaa inay ku faraxsan yihiin inay sahal sii raacaan oo ay soo raacaan. haddii aan halkaa ku dhaafo inta dhanka kale waxa uu sheegay oo uu ku dhaliilay maayirka degmada Boorama wadooyinka uu sameeyay ee in iyo outka. aragtida uu sheegay saaxiibkay Xasan maaha tuu xisbi ku matalo ee waa tuu isaga u gaara waayo meheradiisiiba waxay noqotay bilaa suuq maadaama ay hormarto wadada outku oo intii ay xagga dambe ka marto marka cid ka adeegato weeyay taasina tuu isagu ku cid maxay xisbi aan ku matala ma ahayn waa tuu dantiisa gaar doodihiisuna waa kuwa jaban dadweynaha ku nool magaalada Boodama iyo waxgaradkuba waxay soo dhaweeyeen isbedelka uu maayirku ku sameeyay wadooyinka kuwaas soo yareeyay saxmadii gawaadhida ama dadku ay jaamta ku gal jireen. dhanka kale waxa uu sheegay xoghaye in ay dumar ku ganacsada wadada la dhibo waxa sharci darro weey in qofna uu ku ganacsado wadada. waxa uu sheegay in ay cashuurta laga qaado ay diidaan waxaanu ka dhaqaaqay waxa weeyi xaalad abuur waayo cashuurta waxa lagu ilaaliyaa nabadgelyada waxa la siiyaa ciidanka in ilaalinaya waxa la siiyaa shaqaalaha dawladda oo u badan macallimiinta. ugu dambeyntii waxaan ku soo gabagabeynayaa shirkaygan jarayd dadka waxa uu liitaa nin aqoon isbidaayo haddana jaahilan. assalaamu calaykum waraxmatullahi mudane maxamed cumar jiray aad iyo aad mahadsantahay kulan warbaahineedkan aad ku qabatay magaalada Boorama. laba su'aalood ayaan jecelahay inaan isku raaciyo. mudane shirkii golaha dhexe shirweynihii golaha dhexe xisbiga UCID kamaad qaybgal waa maxay sababta ay uga qaybgali weyday? su'aasha labaad waxay ku leedahay تمام بو حسومرتي حسبيada siyaasadda ee UCID oo hadda leedahay jitigi wadaniga kulmiye waxa noo sheegtay hadda laga bilaabo halka aad ku biiraysid. waad mahadsantahay waa laba su'aalood oo fiican. anigu shirkii xisbiga UCID ee golaha dhexe kama qayb galin sababahan uga qayb gali waayeen waa laba sababood ay ahayd.
hore waa khilaafkan soo jiitamayay ee noo dhaxeeyay anigii mas'uuliyiinta takalana waxa weeye anigu waxaan ahaa arday ka qalin jabinayay jaamacadda Badar oo diblooma diyaariyay barajaga isla markaana waxa ku beegnayd 31 bisha August xafladda qalin jabinteeda marka waxaan kala doortay inaan shir burca ka qayb galo iyo inaan xafladeyda joogo takala waa runta saddexda xisbi waan soo maray macnaha anigu ka aragti ahaan waxaan ahay nin wax raadinay waayo waxa jira eeg siyaasadda marka damca leedahay waa inaad wax doonto kolba meel baad ka eegaysaa raayigaaga marka anigu wadani baan ka soo eegay way qanci weyday kulmiyaan ka eegay way qancin weyday ucid baan ka eegay way qancin weyday marka waxa jira buug aan ka qoray inta aan siyaasadda ku jiray oo la yiraahdo dharaara xusuustood dhado roob noqon weyday waxaan raadinayay waa dhado marka qofba shakhsiyaad qaar baad iska yar jeclaanaysaa ama si uun aad u jeclaanaysaa ama xisbi uun baad u jeclaanaysaa muddo ka bacdi wixii aad ka filaysay iyo waxa kaaga soo baxaya ay kala duwanaanay jiray hadda waxa soo bandhigtay waqtii oo xilka oo kugu magacaabay gudoomiye Faysal Cali Waraabe oo gudoomiye xisbiga u jiray Soomaaliland xoghayu markuu warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay uu kugu eedeeyay in warqadaas inaanad hal maalin xarunta xisbiga aan gelin sidoo kale wuxuu kugu eedeeyay in warqada lagu magacaabay si khaldan xarunta xisbiga uu ka soo baxday oo lagu mootay arintaas xoghayu kugu eedeeyay maxaa kale horta xoghayu isaga jawaab iskugu filan oo marna waa la mootu leeyahay marna waa la magacaabay warqad buu la wareegay warqad wata oo cadahay waxayna ka soo baxday xafiiska xisbiga ucid waxana ku saxeexan Faysal Cali Waraabe waxana ku jaala shaabadii xisbiga ucid waxa weeye anigu xarunta xisbiga ma tagin hal maalin waxaan u tagi waayay waxa weeye kuwa heer gobol imay aqoonsanayn saadaradeed maadaama ay mas'uuliyiinta xisbiguna ka meermeereen inay xaliyaan khilaafkaygaas saadaradeed baan u tagi waayay anigu wax qabadka kaliya ku faani karaa intii aan xilkan hayay waxa weeye laba shir jaraa'id baan qabtay wayde taytalkan waxa lagu soo qaataa muxuu ahaa in la hadlo way laba shir jaraa'id baan qabtay hal shir jaraa'id wuxuu ahaa ku aan ku difaacay maayirka midna wuxuu ahaa kii aan ugu jawaabayay siyaasi afgan